kusoo dhawaada warka habeennimo calansida maydiga fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe sarkom meel ka furo daawo wararkii ugu dambeeya waa habeennimo arbaca ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiya axmed madoobe hawiyow muqdisho dadka kama xigtaan ayuu yidhi axmed madoobe oo khudbad ka jeediyay magaalada muqdisho islamarkaasina iskugu keenay siyaasiyiinta beesha hawiye ayaa si xun u bahdilay muqdisho iyo beesha hawiye madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa khudbad uu ka jeedinayay gogashii ay maanta beesha hawiye u dhigtay wuxuu sidoo kale kusoo hadal qaaday maqaamka magaalada muqdisho hogaamiyaha jubbaland wuxuu bogaadiyey sida ay isku bedeshay magaalada muqdisho islamarkaasina waxaa dhibka ugu weyn dadka ku haya ay tahay kooxda agagixisada al-shabaab aysan jirin cid iska xigsanaysa iyo dad aan kala fikir duwanayn axmed madoobe oo hadalka ku tuuriyey beesha hawiye oo ay marti u ahaayeen wuxuu yidhi soomaalida markay isxamanayso waxay odhan jirtay dowladnimada hawiyaha ugu daran oo laguma xaman jirin in dowladnimada looga fiican yahay waxaa hadda muuqata cidda dowladnimada ugu dhow ee raadinaysa ee war dowladnimada war soomaaliya war hala isku yimaado war shir nabadeed odhanaysa inay hawiye yihiin waan idinka mahad celinayaa ayuu yidhi axmed madoobe dhinaca kale axmed madoobe wuxuu madasha ugu mahad celiyey madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo sida uu u dhaqmay intii lagu jiray shirkii ay muqdisho ku yeesheen wuxuuna yidhi waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya inuu yidhi anigu xitaa dhan farsamo ma rabo ee waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan ee ugu dhow ee dadka loogu qabto doorasho una arko inay xasiloonida intaasi ku jirto ugu dambayntii axmed madoobe wuxuu ka hadlay waxa ay u qalanto magaalada muqdisho iyo haddii beelweynta hawiye ay ka xigaan soomaalida kale waxaan rabaa inaan ka hadlo magaalada muqdisho waa caasimadda ummadda soomaaliyeed hawiyow aad ii dhegaysta caasimadda hawiye dadka kama xigo waa magaalada ku soo koray amaba wuxuu yidhi waa magaaladii aan ku soo karay waxna ku soo bartay caasimadda muqdisho waa inay yeelato maqaam sharci ah oo ay leedahay oo ay matalaad ku leedahay caasimadda umana baahna guddoomiye loo soo magacaabo uma baahna nin mar walba la bedelo waxay u baahan tahay golo deegaan maamul iyo dhaqaale dadka wax loogu qabto shacabka soomaaliyeedna ay biyo macaan helaan iyo sidoo kale koronto lacag la'aan ahi iyo dhaqaalahooda oo dib loogu celiyo ayuu yidhi hadda ka horna waan ka hadalnay hawshaasi maanta haddii baarlamaanka go'aankaasi gaari waayo waxyaabaha aan rabno raadka in laga tiro waxaa ka mid ahay doorashada soo socoto inaan lagu murmin maqaamka caasimadda iyo matalaadda inaan lagu murmin oo la qeexo wax cad oo la isku og yahay inay noqoto ayaan rabnaa ayuu yidhi hawsha aan sidaasi u wada qaadanno yaanan isku dhaga hadlin inaan ugu jecelnahay muqdisho inay maqaam iyo matalaad yeelato qof iga xigana ma jirto magaalada muqdisho ayuu yidhi axmed madoobe waxaan idinka sugaynaa inaan samaysanno fulinta waxyaabaha aan heshiiska ku gaarnay ayna soo baxdo in loo dareeri karo doorasho ayuu yidhi dhinaca kale war hadda soo dhacay xilliga baarlamaanka soomaaliya codka kalsoonida u qaadaya ra-iisul wasaaraha cusub oo la shaaciyey xildhibaanada golaha shacabka federaalka soomaaliya ayaa maalinta berri ah kulan xasaasiya ku yeelanayo xarunta kumeelgaadka ee filla hargeysa oo ku taala madaxtooyada filla soomaaliya sida lagu sheegay war goor dhaweed ka soo baxay guddoonka golaha shacabka ajendaha kulankaasi ayaa ah laba qodob oo kala ah hadal jeedinta madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya iyo in codeynta kalsooni siinta ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya loo qaado madaxweyne farmaajo ayaa la filayaa inuu xildhibaanada warbixin ka siiyo shirarkii uu muqdisho kula yeeshay madaxda dowlad goboleedyada iyo waxyaabihii ka soo baxay ee la xidhiira nidaamka doorashooyinka dalka ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay ayaa la filayaa inuu berri helo kalsoonida golaha shacabka taasoo uu suurtagelinaysa inuu xilkaasi si buuxda ula wareego inkastoo muddo xileedkiisu aad u kooban yahay dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya oo la kulantay xubnaha beesha caalamka kadib qoraalkii lama filaanka ah ee ka soo baxay beesha caalamka siyaasiyaha ra-iisul wasaaraha dalka mahdi maxamed guuleed khadar ayaa maanta shir guddoomiyey kulan ka dhacay magaalada muqdisho oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo wakiilada beesha caalamka kadib qoraal lama filaan ah oo beesha caalamka ay ku dhaliishay heshiiskii doorashada soomaaliya lagu gaaray muqdisho kulankaasi ayaa waxaa looga hadlayey oo diiradda lagu saaray arrimo badan oo ay ka mid yihiin amniga dhaqaalaha siyaasadda dalka iyo weliba marxaladda galaguurka ee dalka waxaana kulankaasi mahdi guuleed khadar ku wehelinaya wasiiro ka tirsan xukuumaddii dhacday ra-iisul wasaare xasan cali khayre mudane mahdi guuleed khadar oo kulankaasi kadib ka warbixiyey ayaa sidoo kale sheegay inay beesha caalamka ay kala hadleen heshiiskii dhowaan lagu gaaray
magaalada muqdisho wuxuuna xusay in kulankaasi si gaar ah looga wada hadlay dib u habeynta federaalka iyo isbedeladii siyaasadeed ee bilowday tan iyo markii xilka laga tuuray ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya ee xasan cali khayre. Waxaan maanta shir isugu yimid aniga iyo xubno ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta iyo beesha caalamka, gaar ahaan dalalka inaga taageero dhinacyada amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda, ayuu yidhi master Mahdi. Waxaana ka hadalnay dhinacyada iyo horumarka laga gaaray heshiiska siyaasadeed, dhaqaalaha iyo dib u habeynta socota, ayuu sidoo kale sii raaciyay Mahdi Guuleed Khadar. Ugu dambeyntii waxaana uu carabaabay in kulankaasi si fiican loogu lafaguray qorshaha ay ciidamada Soomaaliya kula wareegayaan amniga dalka iyo sidii arrintaasi looga miro dhalin lahaa. Beesha caalamka oo shalay qoraal ka soo saartay heshiiskii doorashada Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka xun tahay in hannaanka la shaaciyey uu ka hooseeyo yoolkii Soomaaliyeed ee muddada dheer lagu taamayey ee ahaa doorasho cod iyo qof ah, islamarkaasina taas ay suuragalin ay taagan tahay iminka meeshii 2016. Hadalkaasi ayaa dowladda federaalka Soomaaliya si weyn u niyad jibiyey. xog xasaasiya inqilaabkii Khayre kadib ee xilka loogu tuuray golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madaxweyne qoor oo la kulmay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya xasan cali khayre ay ka wada hadleen doorashada dalka ka dhacaysa. ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya mudane xasan cali khayre oo haatan kulamo siyaasadeed oo xooggan ka wada magaalada muqdisho ayaa xalay kulan gaar ay la qaatay madaxweynaha maamulka galmudug mudane axmed cabdi kaari qoorqoor. sida horey wararka qaar ay u sheegayeen, qoorqoor ayaa soo maleegay in xilka laga qaado asiga oo ku sugan magaalada dhuusamareeb. ra-iisul wasaare xasan cali khayre si kastaba ha ahaatee maleegaasi ayuu la waday filla Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne farmaajo iyo fahad yaasiin. kulanka oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowr ahay oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka. ugu horreyntii labada mas-uul ayaa isla soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka 2020-2021 iyo kaalinta ay ku leedahay dowlad goboleedka galmudug, maadaama ra-iisul wasaare xasan cali khayre uu leeyahay dan aad u weyn oo ah in uu ku guuleysto kursiga uu ku dhagan yahay madaxweyne farmaajo. sidoo kale qoorqoor iyo khayre ayaa diiradda saaray xaaladda maamulka galmudug iyo howlaha horyaalla, maadaama khayre oo kaalin libaax la ka qaatay dhisidda galmudugta cusub. khayre oo kulankaasi war ka soo saaray ayaa waxa uu yidhi, waxaan xalay kulan miro dhal ahay la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor. waxaan ka wada hadalnay arrimaha doorashooyinka dalka iyo kaalinta galmudug. sidoo kale waxaan isla eegnay howlaha u qabsoomay galmudugta cusub oo loo dhan yahay iyo waxyaabaha horyaalla maamulkiisa, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya xasan cali khayre oo baarlamaanka gudihiisa inqilaab loogu sameeyey. ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya khayre ayaa horey ula kulmay guddoomiyihii hore ee Soomaaliya xildhibaan Jawaari iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya cabdi xaashi. khayre ayaa dhowaan ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne ee u taagan doorashada soo socota 2020-2021. si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa galaankal siyaasadeed oo xooggan ka wada gudaha magaalada Muqdisho. dhinaca kale, Soomaaliya oo guddoomisa shirka golaha guud ee qaramada midoobay isla markaasina maanta nin Soomaali ah ayaa madaxweyne ka ah golaha ammaanka. danjiraha Soomaaliya u qaabilsan qaramada midoobay mudane Abuukar Cusmaan Abuukar Baale oo dhowaan loo doortay guddoomiye ku-xigeenka kulanka 75-aad ee golaha guud ee qaramada midoobay ayaa la wareegay shir guddoonka qayb ka mid ahay fadhiga 45-aad ee golaha loo dhan yahay. shirka oo ah mid ballaaran ayaa waxaa sanadkani 2020-ka inta badan ay madaxda caalamka uga qaybgalayeen hab online ahi. sidoo kale waxaa sanadkani shirka diiradda lagu saaray saameynta uu cudurka caabuqa 19 ku yeeshay bini aadamka oo dhan tallaabooyinka ay dowladuhu u qaadeen la dagaalanka iyo dhibaatooyinka dhaqaale ee ka dhashay arrintaasi. soomaaliya waxaa shirkaasi uga qayb galay kusimaha ra-iisul wasaaraha mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo warbixin golaha ka siiyey xaaladda guud ee dalka. Mahdi Guuleed Khadar ayaa khudbadiisa kaga hadlay arrimaha doorashooyinka ka socda oo laga gaaray heshiis siyaasadeed, saameynta dhaqaale ee Soomaaliya ka soo gaartay caabuqa 19 iyo sida dowladdu ay xoogga u saartay xakamaynta cudurka faafa ee dilaaga ahi. si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa bishii Juun ee 2020-ka loo doortay inay ka mid noqoto 21-ka madaxweyne ku xigeen ee fadhiga 75-aad ee golaha guud qaramada midoobay, jagadaasi oo Soomaaliya ugu dambeysay sanadkii 1979-kii. si kastaba ha ahaatee, Abuukar Baale ayaa maanta guddoominayay
dhinaca kale wuxuu guddoomiye cawad kursigiisa ugala soo wareegay Puntland. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane Mahad Cabdalla Cawad oo ka hadlay munaasabad loo qabtay madaxweynaha Puntland ayaa soo hadal qaaday arrimo ku aadan doorashooyinka xildhibaanada ee socda siiba kuraasta xildhibaanada ee taala dowlad goboleedyada dalka. Master Cawad ayaa sheegay in madaxda maamul goboleedyada ay culays saarayaan kuraasta xildhibaanada, gaar ahaan kuwa aan xiriir wanaagsanayn la lahayn maamulkooda. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in kursigiisa uu ku soo wareejin doono ama uu ka soo wareejin doono Puntland, isla markaasina uu keensanayo maamulka galmudug sida uu hadalka u dhigay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka oo sii hadlayay ayaa ku goodiyey laga joojin waayo cadaadiskaasi inay aysan ansixin doonin heshiiskii ay Muqdisho ku gaareen dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka. "Haddii aad heshiiseen, annaga qayb ayaan ka nahay kursigayga. Waxa aan u wareejinayaa galmudug ee saaxiibada kale, ha ka nabad galaan, doorasho ayaan u soo soconaa ee ammaan ha la idinka helo. Haddii kale soo ma ahan, wallaahi ma ansixinayno," ayuu yiri heshiiskaasi. Guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cawad ayaa deegaan doorashadiisa ay tahay degmada Tawfiiq ee gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca Puntland, ayaa cabsi uu qabo darteed kursigaasi u wareejinaya galmudug. Dhankiisa madaxweyne Dani oo hadalkaasi qaatay ayaa u jawaabay Mahad Cawad wuxuuna yiri, "Xildhibaan Mahad Cabdalla Cawad, waxa aan leeyahay kursiga aad ka raratay Puntland waad ku soo ceshan kartaa, waxaana ku damaanad qaadayaa haddii uu dib u soo ceshado in aan ku qabi doonin walwal in aad garab naga hesho, mooye walwal kale ha naga rajaynin," ayuu yiri Dani. Arrimahan oo horey loogu digay ayaa ku soo aadaya xilli aad loogu sii dhowaanayo doorashada xildhibaanada iyo tan madaxweynaha ee 2020-ka.